oo qor qor ka hor ka jiray ma jirin hadda marka waxa lagu duula ilaahay aan kugu dhaariyo mucaarad iyo muhaafad marka aad xaq iska dhigtoona hadana marqaato ku qabsado qof wax dhisa dano noogu ma jirto ee qof wax noo soo qaadaan qaybsanay dano noogu jirtaa ma tahay waxaan ku yiri inaad qor qor nacabtahay ama aad jeceshahay meel iska dhig ee waxaad aragta marka aad ka marqaati kaanto hadii lagu raacaa ciidankan qor qorki soo qabalahay waa ninkaas nin wax qabad lagula dagaalsanayo oo lacag la qaybsan rabay meel ku dhisay ma yahay ma sawa nin dambi galay oo dadka isku diro isbaarad dhigay oo in la soo qabto mudan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oon ituso itaabsi ku iraado shabeelada dhexa markaan joogna ninka joogo jidka lagama mari karo muslim kuma safri karo isbaara u taalo qabiiladana waa isku diraaho madaxdii hore soomaaliya waa kuwa baadiyaha jiifan oo dadka kala celinaya ayagoo kuwii meesha xukumay ka maqan yihiin cid soo qabanaysay ciidan u socdana ma aragno ninka wax ku dheela maa la qabtaa mase ninka wax dhiso nin ciidan samaysta oo sar war suuqa dhuusa mareeb laga dhisa maaragtee ilaahay idinku dhaariye ninkaasaa la soo qabta dadka yidhi ma dowlad iyo nidaam iyo nin wax dhisahay rabaan mase nin sida cali guud laawo isbaarad dhigo oo lacagta isbaarada lala qaybsado qabiiladan isku diro si markii qola la qaxiyo beesha caalamka bajet looga qaatay rabaan nimanka fallada jooga adinka idin weydii anu soomaali caawa la gardhigara caawa adii dambiile la qabanayo oo nin dad muslim isku dilay ama nin isbaarad dhigay la qabanayo runta marka laga hadlayo waa cali guud laawe oo dad malaayiin oo meeshaas degan oo soomaaliyeed la haray sharaftoodii karaamadoodana ku ciyaaray isbaarana u dhigay dhiiggoodana isku xalaalay waa haddii dembiilo horta la qabanayo laakiin ninka suuqan arkay dhisay oo garoonkii dhisa oo gurigii martida dhisay oo madaxtooyadii dhisay oo garoonkii kubadda dhisay oo ma taqaanay abniga meesha ka jira kii ka yimiday waqooyiga galmudug iyo kii ka yimiday bariga galmudug oo xurguf qabiil ka dhexay jirta ay kubadda wada ciyaarayeen ood ogeedeen cadaado mashcaradii ka dhacaysa oo shaar dowladeed dadka ku nabaday inaan qofna qof fiirin oo geel la kala xaday 10 sano ka hor maxkamad geed hoosteed lagu qaaday oo la dhahay tug yow ninkaanay ka dhunto hasha aad ugu malihid oo maamul caadi oo maanta haddii wax laga hadlay meel u dacwootar oo ka jiro cidda soo qabanayso anu waxaan u arkaa mid kasto annaga naga mida hadduu wax dhisaayo waa inaan iska qabanno waa inaan lacagtaas qaybsannaa haddaad tuugtood isbaara dhigi karta qabiiladan isku diri kartid waad nala noolaan kartaa waan kuu baana annagu horumar ma rabno saasay horta ka turjumaysa haddaa hadda maanta aad ka baxdo jowhar aad ka bilowdood xamar aado ma mari kartid ilaahay inuunu ku ammaansanaa laga yaabaa maalin walba 5 qof 6 qofaa lagu dilaa isbaaro weligeedna wax laga xirig jaray oo maqas laga jaray hadday jirto kumitiskaga soo dhig adaa markhaati ku qabsane laakiin qoorqooro 150 dhisma ka badan dhisay maantana ay nabad tahay oo nabadgelyo ma taqaanay loogu nabadgelaya meeshaas iyo maamul dowladeed haddii caawo la yiri baawurta waxa loo geeyay inaa asiga lagu soo qabto soomaaliya marka waxa ka jirto qofkii wax dhisaayo looma baahnay waa iska qabanayna qofkii wax duminayana waa u baahnaa tusaale kale waxa kugu filan dini iyo puntland maxaa lagu haysto lacagta loo siinayo kuwan milyanka oo gar waxbad ka rido waa dumaysaa madaxweyne masaajid u galaa waa dhismaha iyo horumarkii qofkii codka qoorqoor marka dini kama fiicno galmudugna puntland kama fiicno waa sheekada xasan sheekh dadka ugu sheekeeya waxaan ugu dhahaa ma nin kastoo wax qurxinayo oo qof iyo cod aadayo oo wax dowladu ay keenayo waa inaan iska qabanaa annaga dowladnimada danu nuuguma jirto dowlad la-aanta waxaan magac soomaaliyeed ku soo qaadno waxaan balaliqaysana isbaara aan dhiganay danu nuugu jirto haddii dini rabo inuu qof iyo cod qabto oo dowlad keena waa iska celinaynaa qoorqoorna waaba soo xiraynaa saas waa cali guud laawe oo isbaara dhiga yaqaano dadka isku dili yaqaano waaqaca soomaaliya looga nool yahay waa u baahannahay waa sheegaysa cid sheegaysa arki maysa kii wax suuqyada waaweyn dhisayna waa la soo qabtooha soomaaliya marka haddaana jidka isbaara dhigi karin lacagta mashaariicyada soomaaliya lagu talagalay iyo maalgashigana aanad qaybi karin waa tegaysaa annaga dowlad daro nuuguma jirto wax dowlada ay dano nuugu jirto ma jirto dowlad la-aanta musuq maasuqa corruptionka wax qof kale laga dhaco wax meel lagu dhisaayo iskuul ama jaamacad ama ciidan lagu dhisaayo dhacno dowladnimadaynu annaga waa taasaa taasay dano nuugu jirtaa midan isku fahmi karna waa taas qoorqoor marka wuu ilduufay hadduu tug noqolahaayo wax kastoo galmudug loo soo dhiibay ou dam sii lahaa iyagana wax ka sii lahaa maanta boqoruu noqolahay taajaa loo xiri lahaa taalana waa loo dhisi lahaa laakiin suuq iyo